Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashab taqaliga abbanini salamaya ee ku xiran sarada siman channel. Maanta waxa channelkayga marti ugu ah walaashay Ramsi iyo walaalkay Amin oo kamida kooxda Shaac Films. Soo dhawaada. Masha Allah. Adoon ma soo tahay adiga iyo channelka ku xiran saxaabta ku xiran waxa la kaliya la soo salaamaya. Hayn soo dhawaada la leeyahay. Okay, walaalkii seen fariinta waxaan ku leeyahay fariintana waa dhankiina asxaabta inta lagu cusub waxa la soo dhawaada haddana hore subscribe noogu saar hadda noo saar like hadda noo saar hadda comment naga soo bixi insha Allah haddii hore noo joogtiina aad baad u mahadsan tahay aadna noogu faraxsanaysaa qurux badan noogu fariintiin maanta de waxaan ku leeyahay waa kala arid tahay baka barnaamijka maanta waxa weeye maanta tijaab cadtaaga